turkiga mar kale waxa uu soo saaray fariintii ugu dambeysay hanjabaada ah markaan mareykanka iyo turkiga ayaa qoorta isugu jira daanta galbeed maanta xasuuqii ugu weynaa dhowr iy labaatan sana ayaa ka dhacay duqeymocul culus oo qasa ka dhacay mareykanku waa ninka mas-uulka kaa ayaa laleeyahay in la laayo dadka qasa hadaba maxay tahay sababtaasi wararka ugu dambeeyey macluumaadkii afary labaatan saac ee lasoo dhaafay xaaladda kasa daanta galbeed iyo dhammaan xaalada bariga dhexeyn barnaamijkan ku eegeynaa saxbiyaal wixay aragtay qeybta hoose muuqaalkalalaagtda inu muhiim mareykanka waxaa lagu eedeynayaa inuu markale dib u bilaabo abaabul xoogan uu ku doonayo inuu ku waxleeyo dadka qasa iyada oo lasoo warinayay in gebi ahaanba wada hadaladii fashil ay ku dhammaadeen bishii luuliyo koob labaatankeedii labada kun iyo lixdii sagaal maalmood markii uu socday dagaalkii afari soddonaade israel iyo lubnaan oo ay ku dhinteen kun iyo labo boqol oo qofood xoogayaha arrimaha dibadda ee mareykanka ee xilligaasi ninka rays la yirahdo waxa uu ku dhawaaqay xabadjoojin deg deg ah waxaana ay lahayd shuruudo siyaasadeed oo micno sameyneysa iyadoooo durbadiiba maraykanku xilligaasu ka jawaabaya su-aalo la weydiiyay oo ay saxaafadu shir jiraa-idu u qabta xogayaha ayaawaxa uu ku dhawaaqay inaysan wax dana ka lahayn diblomaasiyadda awoodna ay u adeegsanayaan kuna soo celinayaan lubnaan iyo israil xaaladii kol hore ay ku sugnaayeen marka laga soo tago dhadhaqaaqa dib u dhegista xabajoojinta mareykanku waxauu sidoo kale dadejiya shixnadaha bambaanooyinka saxda ah ee lagu hagayo duqeymaha israael si ay gacan uga geystaan gowra cabaasan iyo dhibaatada ka taagan magaalada kasa e dhulka la haysta ee falastiiniiintu leeyihiin ee daanta galbeed kaliya labo sano iyo bar kadib waxa uu xogayuhu dib u soo noqday iyada oowaa iska soo horjeedaan xabajoojin deg deg a oo ka dhacda marinka qasa halkaasi oo labaylabaatan maalmood gudahoo desembar laba kun iyo sideedi iyo janay laba kun iyo sagaalkii ay israail xasuuqday ilaa kun iyo afar boqoloo falastiiniiina maraykanku markaasi waxa uu awood iyo sidoo kale ee baawar u adeegsaday xaaladiisa iyo sidoo kale go-aanada israa-el waxaana uu gebi ahaanba dafiray go-aanada israael ee dagaalada khaza iyada oo mareykanku uu dhammaan heshiishadii meeshaasi isaguo gaaray lana gaaray dalibaan iyo sidoo kale xamas xaaladahan oo kale raice waxa uu ku andacoonaya in maraykanku ay ka shaqeynayaan xabad joojin aanu ogolaan doonin dib u soo celinta xaalada hadda jirta halkaasi oo xamaas ay kusii wadi karto in ay gantaalaha kasoo tuurta qasa gantaalada aan waxtarka lahayn ee axmaas ayaa si cad ah u dhibaato weyn uga haya marka loo eego waxaana ay dileen kun iyo afar boqol oo qofood si deg dega shan iyo toban sano kadib israaiil xasuuq toos ah ayay ka bilowda marinka qasa taasi oo shakila-aan waxa ay tahay hab wax ka-oola loogu ciribtirayo dadka kasa ee muslimiinta ah ugu yaraan haddii ay qaado tallaabooyin waaweyn وحا ايه أبو ان ايه ايه دا دا اي ابو دام رايكن او غو يرانبا ين هوبكا اي سانة دا ملاتوري اي كجو يهودا سي اي او غهور تغان دي باتا دا باسان اي غزا ياد او دماشا دا جاي حد اي مرايسو افرطان كون او غفوت انك بادان او فلسطينينا او هاوين اي عرورو بادان ياد او داو عنا بقل كون او سي عاق عاقين ايو وحانا حبا جو دا دك دك اه اختيار كي قليسة ان لبادر ناعي او غاين كاران اي اي اسرائيل اي اسكو inkastoo madaxweynaha maraykanka jo biden uu si is-dabajooga carabka ku adkeeyey in xabad joojin deg dega oo noocan ah la rabo waa xoogaa khiyaano ah oo ay maraykanku damacsan yihiin in dagaalka mar kale uu dib usii ballaaro iyadoo wada hadalada maraykanku uu cadaadinayo ayuu mar kale siiyay labaatan bilyan oo dollar oo dheeria hub ku kacaya bambaanooyin ayuu u geeyey taasi oo suuragal ka dhigtay in la baabiyo dadka falastiiniyiinta ee khaza iran waxay kale hore sheegtay in maraykanku uusan dhexdhexaadiya noqon karin isaga iyo israaelna ay halgacan yihiin waxaana ay ku baaqdayn si deg dega looga saaro wadahadalada laakiin dalalka islaamka ayaa u nacamleynaya maraykanka israel kuwaasi oo ogol in maraykanku dhexdhexaadin ka noqdo israael iyo xamaas isagoo hubka lagu dilaya xamaasna siinaya isra-el si aanu gambasho lahayn runtii shahaadooyinka u maraykanku haysto ee uu ku dhexdhexaadinaya xabajoojinta ka dhacda kasa waa arrin shaki leh marka loo eego in wadankan wa si fudud loogu soo qaadan karo dagaal dhab ah oo ka dhana iska horimaadyada weeraradu waxay tilmaamayaan in xaalad halis ay gaarsiisay qasa the new york times warbaahinta layirado waxa ay soo warisay in sida israael mareykanku uu ku shubay dhaqaale aada u badan sidii loo heli lahaa hogaamiyaha xamas yaxya sinwr oo keliya ma siinin raadeerka dhulka gasha israael laakiin sidoo kale waxa uu u xilsaaray hay-adaha sirdoonka mareykanka iyada oo la dhexgalayo isgaarsiinta master sinwar labaatan bilyan oo dollar ayuu ku bixiyey mareykanku sidii loo soo qaban lahaa yaxye sinuar oo hadda lagu bedelay booska allah u naxariistay ismaaciil heniya islamarkaana noqday hogaamiyaha siyaasada ee xamaas yaxya sinuar waxay israail iyo reer galbeedku aaminsan yihiin maskaxdii ka dambeysay weerarkii toddobadii octoobar ee sanadkii hore lagu qaaday israel ee lagu dilay kun iyo labada boqol inka badan laguna soo qafaasha dad ku dhow saddex boqol the new york times waxa ay soo xigata lataryo amniga qaranka e aqalkacadi mareykanka jack slivan waxaana uwaa ay ku biidhisay warbixinta dheeraadka ee mareykanku uu ka bixinayso raadinta xiisaha leh ee ysinuar u qabto waxaan haysanay dad reer binu israiila oo la fadhiyo qolka israel kana shaqeynaya dhibaatadan waxaana iska cad in khibradan badan aan u leenahay ugaarsiga bartilmaameedyada qiimaha sara leh sida sinur oo kale laakiin mar labaad islamar ahaanta ugaarsigiisa hogaamiyaha ururka mid kamid a ayaa qirtay in uu kala xaajoonayo xabajoojin si saxa uga miro dhasha kalsooniya dhexdhexaadina mareykanku u abuuro sida laga soo xigta muuqaalka new york times ay bahaysay r waa saraakiisha mareykanku waxaay rumaysan yihiin dilka sinur ama qabashada in ay siinayso ra-iisul wasaaraha israael benejamin netanyahu hab uu ku sheegi karo guul milatari oo la taaban karo oo laga yaabo inay ka dhigto mid aada u jecel in uu soo afjaro howlgalada milataria ee kaza dooda ugu qanisan ama guud ahaan shakiga laga qabo ama dilarka sharci darada ee kasa u ka geysanaya netanyahu dadkiisa ayaa hadda kaga soo horjeystay dunido dhanna waa laga nacay maadaama muuqaalada kasa kasoo baxayo ay muslim iyo gaal u adkeysan waayeen ma aha in netanyahu uu xiiseynayo in uu runtii dhammeeyo wax kasta si kasto ay ahaataba iyadoo aan loo eegin masiirka sinwaria raadintiisa ra-isul wasaare netanyahu kadib waxa uu qabaa fikirka ah in israil ay xaq u leedahay inay dib u bilowdo dagaalka xamaas iyadoo oo aan loo eegin heshiis xabad joojin ah oo ceenkaas ah ujeedadu oo dhan ay tahay tallaabadan waxa ay noqotay mid aada loo hadal hayo oo ay warbaahinadu reer galbeedku daabaceen talaadadii times of sral waxay soo warisay inkastoo saraakiisha mareykanku ay ku adkeysteen arintan horumar iyo wadaxaajoodyo xabajoojina wararka israael gaar ahaan warbaahinta general talif waxay ogaatay in arrimaha ugu adag la dhigay waktigan shabakadu waxay tiri dhexdhexaadayaashu waxay rajeynayaan inay heshiisyo ka gaarhaan arrimaha kale marka hore sida awooda israa-el ee diidmada qayaxan iyo sidoo kale siideenta qaar kamid a maxaabiista ammaanka falastiiniyiinta iyo kuwa kale ee gacanta ugu jira xamas waxa ay mareykanka israiil u ordayaan waa boqol maxaabiist a oo gacanta ay ku hayaan xamaas oo qaarkoodba dunida ka masaafuray oo la dilay waxyaabaha aadaka u adag ee laisku hayo sidoo kale waxaa kamid a in israael loo ogolaada inay sii heysata dhammaan dhilarka xadka khaso iyo masar halka liihahdo valdalf dagaalka kadib arintan ayaa loo deyn doonaa dhamaadka wada hadalada sida lagu sheegay warbixin ay baayeysay general twelefe waxaa laga soo xigtay mas-uuliyiin sheegay inay rumaysan yihiin in, in madaxda xamaas gaar ahaan sanuar uu kusoo qulq waa imaan doono xadka khase iyo masar haddii uusan dareemin militariga israel waa uu kusii dhowaanayaa the times of isral ayaa sidaasi wadisay sida laga soo xogtay aragtida diblomaasiyadeed afayeenka amniga qarankae aqalkacad john carp kadib dhigistiisii xaaladaha danta guud ee suurtogalka ka dhigeysa qabsashada joogtada ah wax kasta oo ahray maranka khasa waa sida muuqata ayuu muujinayaa wada hadalka inuu yahay mid waxdhisaya inta lagu guda jiro xasuuqii si xawli ayuu u socday wada hadallada iyagoo socda ayaa kaso dad lagu dilayay iyadoo milatariga israil ay ku howlan yihiin inay dadka rayidka ah u geystaan argagac iyo gaajoan kale joogsi lahayn helitaanka biyaha iyo gaarsiinta <imitation> gargaar ayaa hadda la xadiday magaalada deeraalbala ee bartamaha kasa halkaas oo ay qaramada midoobay ku qasabtaen markale ay xirto howlgallada si ay u hogaansanaato amarka daadgureynta ee cudurada ee israael waxaa hubaal ay in israael ay caado u yeelatay inay ku amarta falastiiniyiinta inay ka guuraan aagaga nabadda ah kadibna ay duqayaan marka ay u hogaansamaan waa wax dhisaya waa wax dadka dhibaya waana wax ay israael ku doonaysa inay ku sirsafeysa falastiiniyiinta wargeyska new york times waxa uu sidoo kale kasoo baxay mareykanka waxaana uu daabacay ogaarsiga sinuir ee uu suo xigtay sarkaal sare ee mareykan ah iyo kmid israel ah inuu qiimo u leeyahay dhammaan taageerada iyo sidoo kale hogaanka mareykanka iyo israel taageerada sirdoon ee mareykanka ee israael waxay cadeynaysaa haddii netanyahu ciidamadiisu ay qabtaan sinuir in gulweyn ay usoo hoyatay laakiin iyadaoo mareykanku uu sii wado iibisashada waktiga israa-el iyo baabi-inta xaalada hadda jirta ee kaza waxa uu heliya dhammaan iskahorimaadyaansha xumo ah oo aqlaaqda aadanaha iyo adduunkuba laftirkiisu uu la yaaban yahay in la xasuuqo haweeniyo caruur waa wax mareykanku uu raalli ka yahay israailna ay fulinayso sidoo kale in la xasuuqo dad aan waxba galabsan dunyaduna ay ku xadgudbaan dhinacyada waa waxa hadda laga arkaya ugu yaraan marka la eego dhinacyada maadaama xaalado isbiirsada ay taagan yihiin wararkii ugu dambeey waxay soo warinayaan ee duqeymaa hadii aynu egna afar labaatankii saaci lasoo dhaafay ugu yaraan toban qof oo falastiiniyiina ayaa la dilay kadib markii israail weerar ballaaran oo dhulka iyo cirka ay ku qaaday dhanka waqooyi ee daanta galbeed haystaan sida ay sheegeen waa saraakiisha xaafimaadka dulaankan oo bilowday horaantii saakay waxaa ka qeyb qaatay boqolaal askaro dhulka ah oo taageerayay diyaaradaha dagaalka diyaaradahan duulyaalhayn iyo cagaf cagafyada waaweyn kuwaasi oo dhulbalaarsi mar kale ka bilaabay tuulooyinka iyo gobolada jinin dulkaram iyo tubas waxaana lasoo warinayaa in dhammaan goboladan ay wax dhibaato weyn u geysteen agaasimaha waaxda ambalasta y hay-ada bisha caas ee falastiin ayaa warbaahinta al-jasiire usheegay in ay afar qof ku dileen xerada qaxootiga ee faraca ee tubas la yiraahdo bisha cas waxay sheegtay in kooxdeedu ay dhibaato ku qabaan inay gaaraan dadka dhaawac ah sababtaoo ciidamada israel ayaa ka hortagayay baabuurta ambalasta ah inay soo galaan aagan wasaaradda caafimaadka ee falastiin waxay sheegtay laba qof in lagu dila jiniin halka saddex kale lagu dilay weerar diyaaradaha aanduuliyaha lahayn ee israaiil i leedahay ay ku garaaceen gaari ay saarnaayeen dad shacab ah kaasoo maraya ee tuulada sahyr la yiraahdo oo u dhow isla jinin قفك فلسطيني أيام مركي دمبلة شجعي إن لقوا توك تي تولا دان لي ضيق قلبات <applause> كجرين سدى الشيك توك على الدورة كي وافا فلسطيني أنت وربحنا يسوس سعر نبلس أو كت على دان ندا ندى إبراهيم أو كم إذا ورياش الجزيرة كجسو ورم دان تقلبات وحاي الشيك تين ماذا إسرائيل هول جلك وغوي لوك يا قبسدين أي كت المعمن كي وجوه ناعي نوعي ستن يلا بكون يلا بدي waa laba iyo labaatan sano kadib weerarkii ugu weynaa ayaa daanta galbeed ka dhacay maanta iyo shale waxaa lagu qiyaasaa sideetan kun oo falastiiniyiin a in ay meelaha howlaha milatariga ka socdaan ay ku sugan yihiin dhibaatana ay ka dhexlayaan gumaystaha yahuudda tirada weerarada lagu qaaday daanta galbeed ayaa inka badan waa sadex jibaarmatay tanio markii uu qarxay dagaalka israel ee kasa bishii octoobar ee sanadkii hore iyadoo intaa ku dartay wariyada in dadka deegaanka ee magaalooyinka iyo sidoo kale gobolada ay u xaqiijiyeen warbahinta al-jasiira saddex weerar oo ka dhacay saddex goobood oo kala duwan hal habeen oo cawa ah todobaadkii lasoo dhaafay waxaan aragnay xoojinta adeegsiga duqeymaha cirka ah ee ka dhalan kara dagaalyahanada falastiiniyiinta militariga israel oo ku andacoonayay waa in ay la dagaalamayaan isticmaalka kooxda xisbullah ayaa weeraro iyo dhibaato weyn u geystay shacabka cumar badar oo afalanqeeya siyaasada bariga dhexe waxa uu dhankiisu sheegay in duulaanka u muuqday qayb ka mid a istaraatiijiyadda mudada dheer ee israiil ay ku doonaysay in isr ahaan ay ka nadiifiso dhulka falastiin dadkan muslimiinta ee falastiiniyiinta si israail dhulka isugu ballaariso waxaan u maleyneynaa in micnaha guud ee waay mudan tahay in la xuso taasi oo xaqiiqda ah in israael ay rabtay in ay ku darto oo si isir nadiifin ah qeyba badan oo ka mida daanta galbeed muddo aada u dher ayay rajadaasi qabtay waana y u suuragalaysaa maadaama hadda ay qorsheynayso dhibaatada milatariga israel ayaa sagaal qof oo ku dilay ku tilmaamay argagixiso hubeysan oo khatar ku ahaa ciidamada ammaanka qoraal lasoo dhigay telegramka ayey sidoo kale ku sheegtay inay ku xertay dad badan oo tuhunsanayaal ah oo ay baadigoobayeen laamaha amaanka gudaha jiniin iyo dulkaram iyado waa la wareegay walxaa qarxa laguna aasay wadooyinka hoostooda ee xerada farca siday hadalka u dhigaan weeyaan israiil wasiirka arrimaha dibadda israil ninka la yiraahdo cates ayaa ugu baaqay ciidamada in falastiiniyiinta ka daadgureeyaan daanta galbeed qoraal uu soo dhiga bartiisa ex ee twitter ex waa in aanu wax ka qabanaa khatarta ka jirta daanta galbeed sida aanu u sameyna kasa oo kale oo ay ku jiraan daadgureynta ku-meel gaarka ah ee dadka degan falastiiniyiinta ah iyo wax kasta oo loo baahan yahay kani waa dagaal wax walba waa imaanaa ama waa inaan ku guuleysanaa ayuu ku qora bartiisa ex ciidamada isral ayaa xira wadooyinka galajinin

marka laga soo tago dagaalka marinka khasa ee u horseedi doono natiijooyin aad u daran oo khatar ku ah yahuudda ujeedka israail ee lambarka koowaad maha kasa waa daanta galbeed tani waa udub dhaxaad wax ay yidraahdeen waa dhulka baybalka ah ayuu xasan baraari oo ah rofesor arrimaha caalamiga ka dhiga jaamacadda khatar u sheegay al-jaziire isagoo intaa ku daray in israa'il ay hiigsanayso inay xitaa ka saarta falastiiniyiinta daanta galbeed oo dhan laakiin militariga israiil waxay u badan tahay inay sii wadaan in ay kacaabin adag oo deg dega ay kala kulmaan jiilasha cusub ee dagaalyahanada adag kuwaas oo si la mid ah ay u heelan yihiin ilaalinta dadkooda iyagaoo rajeynaya ama ay rajogelin ka helaya dowladda sida uu marka la raaciyey falankeyaha isagoo soo xiganaya i lawaraedyo militeri oo israaeil ah warbaahinta israiil waxay ku warantay in ciidanka la filayo inay sii wadaan duulaankooda dhowrka maalmooda ee soo aadan badar ayaa yidhi waxaan u malaynayaa in ciidamada isra'il ay arkeen fursad la siiyey in dunida ay ku mashquulisay argagaxa iyo israil ku haysa qhasa si ay uga sii darta daanta galbeed jiniin agaasimo ka mid ah isbitaalada magaalada ayaa loo sheegay in ciidamada israail ay damacsan yihiin inay gudaha u galaan xarunta caafimaadka waxayna ku amreen inay isaga guraan isbitaalka waxaa ka shaqeeya laba boqol oo shaqaale iyo boqol iyo konto bukaan oo jiifay kooxaha hubeysan ee falastiiniyiinta ayaa sheegay in ay la dagaalamayaan ciidamada yahuudda ee ku sugan xeryaha qaxootiga ee nuura shamsi iyo jiniin guutada alqudus layidhahdo oo ah guuto wax iska caabina maalmihii dambana nafta u keenay ciidamada yahuudda baabiiyo kuna dila qasa waxay si cad u sheegeen in dagaalyahaanadeedu ay beegsan doonaan ciidamada lugta ee cadowga ah si ay usii wataan u-aasidawalxaha qarxa toogashada tooska ah iyo sidoo kale jabka weyn ay gaarsiinayaan ciidamada maalmihii ugu dambeeyey jab weyn ayaa ciidamada yuhuudda lagu gaarsiiyey gudaha magaalada qasa kadib weeraro toosa oo ay guutada qasam la gashay guutadan waxay sheegtay inay waa jiniin ku qarxiyeen qalab maxali ah iyo walxaha qarxa oo ay la beegsadeen gaadiidka dagaalka iyo in dagaalyahnadooda ay la galeen dagaal gacanka hadal ah oo ay la galeen ciidamada halkaasi qabsaday tan iyo markii israaeil ay bilowda dagaalka ay ku hayso qaso duulaanada ciidamada israeil waxay noqdeen wax habeenimo ka dhaca magaalooyinka iyo tuulooyinka ku yaalla daanta galbeed iyadoo askarta isra'el dadka la dejiyay ay dileen ugu yaraan lix boqol lix iyo afartan falastiiniyiin a oo ay ku jiraan boqol sideed iyo afartan caruura in ka badan shan kun iyo afar boqol oo kalena wa ay dhaawaceen sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadka ee falastiin inta lagu guda jiro waqtigan askarta israel ayaa xira ugu yaraan toban kun iyo labo boqol oo falastiiniyiina sida ay sheegtay ururka maxaabiista falastiiniyiinta iyo guddiga maxaabiista iyo arrimihii hore ee la xihiira maxaabiista israel iska isla kooxdan ayaa sheegtay in ugu yaraan saddex kun afar boqol laba iyo soddon falastiiniyiina ay ku xiran yihiin xabsiyada yahuudda iyaga oo aan wax dacwada lagu soo oogin xarig sharci darana uu yahay ugu yaraan kun afar boqol labaiyo sodon guri oo falastiin ay leedahay iyo dhismayaal kale ayaa la dumiyey oo la burburiyay iyadoo aanu sharci ahayn waxaana ku barakacay saddex kun laba boqol iyo toddobaatan falastiiniyiin ah sida ay sheegtay qaramada midoobey waxa ay sidoo kale kor ukacay ayaa laleeyahay rabshadaha ay sameynayaan dadka halkaa la dejiyey muwaadiniinta israael ee sharci darada ah ee ku nool dhulka gaarka ee falastiinu leedahay ee ku yaalla daanta galbeed iyo bariga jeruusalam ayaa sidoo kale la kulmaya dhibaatooyin waaweyn oo ay kala kulmayaan muslimiinta falastiin mustaha baragoti oo ah xogayaha guud ee hindisaha qaranka ee falastiin kana howlgala israael ayaa ku tilmaamay fal dagaal oo israail ay ku doonayso in daanta galbeed ay kula wareegto intaay la eg tahay khasaaraha ciidamada israa'el ay u geysteen kaabayaasha dhulka falastiin ayaa sidoo kale tilmaamaya hadafkooda ah in ay ka dhigaan mid ka mid ah ama mid aan la degi karin shacabka dhammaan guryihii ay degeen ama ay deganaayeen waa lagu burburiyay weerarada gantaala ayaa lala dhacay waxay burburiyeen dhuumihii biyaha xarkaha korontada guryihii aan lahayn iskuulladii iyo sidoo kale goobihii waxbarashada goobihii caafimaadka tolow maxay ka rabaan waxay rabaan inay abuuraan xaalad aynan ku noolaan karin wadankao dhan taasina waa sida qorshaha dadka la dejiyay uu ku saabsan yahay waxana ay rabaan yahuuddu in si aanu gambasho lahayn ay u xoogaan dhulka muslimiinta waaay sii labjibaarin weerarada daanta galbeed laakiin waxa ay dhankoodu weeraro adag kala kulmayaan ciidamada jabhada hubeysan i xisbullah waxaana taasi cashir lama ilaawaana unoqoto yahuudda in markale ay cabsi weyn ay ku noolaadaan magaalada caasimada ee talaaviifna guud ahaan albaabadeeda la xiro muddo afar io labaatan saacna digniin iyo sidoo kale xaalad bandowa lagu soo rogo gudaasaka kusoo gabagabeyabrashureedeena qkulmsa nabadgelyo